طلقوا الثلجيس معانا دوية دقشو وعانا إلهي ونسي الحمد لله رب العالمين سيقضى بارو كود الحيس كود الكي كتش كشا قيسو كلوه كلا صوبح هنا عسيقى مارد الدولية يا مرحيم تحقو صحرتين بل عدوها كاقسو دكتو إلهي ونسي الحمد لله رب العالمين بوقر كلوه بحضنا غيرنا طبالي هاي خوي ماذا محصل انتهي طاير معاي أكاكت سمين العوية كلاد shirkada kaliya oo deegaanka iyo dalxiiska u qaabilsan deegaanka oo dalxiiska keenta badano kala helaysa waxaan u maleynaynaa waan ganacsi dii jiray waa xagaayo lama aado marka inay isna ahayn marka deegaanka waa dhisay deegaan dawan isoo u jeedaan meesha aroftiyada marka badal gaba soo gali jiray waxaan ka ilaahay u dirtaa ay ka mid tahay waa u jeedaan maanta waa saas la iskaga masha Allah marka badal ku jiray jeega waaye haa waxa weeye maalmaha ka socday dabaal challenge ee magaalada Garacad ee kibaacdi markii la qaban waayay ninka matooraha maanta waxaa banaanka ugu soo baxay noodo yahay ee saacadda uu doonayo shaha ee deegaanka Garacad oo soo aragtay tahay wareegga koowaad oo la yeeshay insha Allah farxad ka raxin dadawriye horta maanta ugu soo dabaasho waa sanfa saaka ee bravatay ilaa waxa weey weekan intu ka dhamaanayna waa soconaysa hadduu lahayd noqday maanta waxa weey wax aragay waxa badan oo u dhameeyay farxad hal mar adigu asan xeebta toora ka ahaaye hal maalmo ma soo afjareyno waa iska deerinaa maalmaha u turayna laakiin laasigeey markama kala gaaro wuxuu hoggaa u taagan yahay farxad